مايرك مقاعدة قبل محمد أمين عمر عبد واي وهليان كحيقين كمايرك مقاعدة قبل إقار كمدح الدبانة قولها الديقان كتاليها عيدا كتبتمس كاقاسمها واحدة رمها بلشدة قدوميها النظافة قبل إقار كمدح شقالة وينها النظافة أيها ساكا سيوة دجرة ودقاح دقاي حين داب لو سمعين أيو قد كخشين كمقاعدة قبل وحانا وقهرين هكا سيكها اللي كلايا حشيشكا سي لبا وشيدبا ينوه الله ujeedada koobaad waxa weeye si area-da xashiishka loogu ridaya ay runtii u noqoto meel kontroolan oo si fudud loo maamuli karo iyo talabaad oo ah in deegaankan uu godku ku yaalo uu ka nabad galo runtii oo aanay wax dhibaato ah oo xagga biyaada iyo deegaanka aanay u geysan oo ama xashiishka ama waxa runtii aanay de ku faafin marka wuxuu ka mid ahaa mashruucan mashaariicda 2019-ka ay ku jiray miisaaniyadda ee golaha deegaanka ansixiyeen waxa noqon doontaa meel godkii xashiishka loo garan maayo ee godkii bilicda la oran doona shidhow godka bilicda la oran doona waxaan ugu talagashanahay guriga laga soo qaado ilaa waddadu soo marayo ilaa halka godka la dhigayo ilaa iyo hareerihiisu inaan loo garan meel xashiish runtii farxad iyo bogaadin baa inoo tahay inuu maanta guddoomiyuhu noo dhagax dhigo dayrka aanu ku xidhayno godkii aanu ku shubaynay qashinka kaasi oo ahmiyaddiisu ay tahay sidii aanu ilaalin lahayn deegaanka oo qurxoonaada. intaasi kadib waxaa gaari booyada lagu wareejiyey ciidanka dabdamiska sidoo kalena waxaa gaari iskurogaal lagu wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee gebiley taasi oo qayb ka noqon doonta gaadiidka qashinka ka gura magaalada gebiley. Halkan runtii maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii 7-da 2019 waxaanu ku wareejiyeynaa laba gaari oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeega ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer gebiley. Gawaaridaasoo ka mid ahayd gawaaridii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen gaari booyada oo gaar u noqon doona ciidanka dabdamiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay baktiinta dabka ka qayb qaataan waqtiyada howlgalka ku jiraan iyo gaari iskuroga oo isaguna ku biiri doona gawaaridii aynu nadaafadda magaalada u isticmaalanay oo cusub runtii si aynu nadaafadda kor ugu qaadno. dowladda hoose ee gebiley waxay ka mid tahay dowladaha hoose ee nadaafadda gacanta ku haya runtii ee qashinkana sida bilaashka uga gura magaalada. gaari aad iyo aad aan ugu baahnayn hawl weyna noo qabtaan kadedemis ahaan nuhaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii tallaabsanayso degmada gebiley khaasatan ay hogaaminayaan golaha deegaanka uma hormuud ka yahay guddoomiye amiin. waxaa noo sharafa maanta inaan halkan ku qaadano gaarigaasoon toos ula wareegno xeradaydiina la tegano waxa weeye waxqabadku tigaadiyada hilaacda buu yidhi waxqabadka maanta la qabanayo ee dowladda hoose maanta ay qabatay ama ay qabanayso dee waxaa ka mida gaadiidka imikayna daba yaalle ay ka mid tahay booyadda dabdamiska iyo iskarogada xashiishka. waxaan aad iyo aad farxad aan la kusoo koobayn aan ugu faraxsanahay gaar ahaan anoo halkan durba ku arkaya iska rogo cusub oo noogu soo biirtay 4-tii hore ee xagga nadaafadda. waa maxamed cabdi cumar maxamed wadiin warka warbaahinta SBC gobolka gebiley.